muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socday shir lagu heshiisiinayo beelaha walaalaha ee deegaanka gargaara bari ee ka tirsan gobolka awdal oo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliland ayaa arrinta alaabadaasi beelood ee walaalaha ku jiray. Haddaba shirkaasi lagu heshiisiinayay labada beelood ayaa maanta soo dhammaaday, waxaana qodobadii lagu heshiisiiyey halkaasi ka akhriyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Soomaaliland Saleebaan Cali Koore oo ka mid ahaa xubnihii golaha wasiirada ee loo xilsaaray nabadaynta labadaasi beelood ee walaalaha ah. Waxaanu go'aaminay sidan: dhulka cabirkiisu yahay 1600 loo qaybiyo labada beelood ee Baab Daraxmaan iyo Bahbar Muuse, iyadoo beesha Bahbar Muuse ay beeran doonto 1 kilomitir iyo 100 mitir oo ah 1100 mitir, beesha Baab Daraxmaan ay beerato 500 looguna daro 200 oo fidina oo halkaa micnaheedu yahay 700 mitir. In goobta maqaamku ku yaalla ay guddigu u aqoonsadeen dhul daaqsin iyo meel lagu qabsado siyaarada iyo dhulka kayda oo aan sinaba loo beerayn karin, ceelka la qoday dhulka galbeedka ka xiga waa beer. In sinaba loo beerayn karin jihada galbeedka qabriga qabri Bahar oo ah qaybta ay xooluhu kaga soo arorayaan gargaara bari, maadaama ay ka soo arooraan xooluhu oo yahay deegaankuna deegaan kulul, inaan wax beera cidi ku samayn karin deegaanadaas iyadoo aan ogolaansho laga helin wasaaradda horumarinta beeraha. Haddaba waxaa la farayaa odayaasha labada beerood oo kor ku xusan inay adkeeyaan nabadgelyada wada noolaanshaha bulshada walaalaynta, islamarkaana ay sidaa u fuliyaan go'aanada guddiga oo ah go'aan dowladeed. Waxaa la farayaa dhammaan mas-uuliyiinta go'aankan sida tooska ugu socdo inay fuliyaan go'aanka, sidoo kalena tallaabo ka qaadaan cid alla ciddii ka hor timaada. Odayaasha beesha Bahbar Muuse waxaa saxay Chief Muuse Ceelaabe Abaan, waxaa saxay Xuseen Cabdi Xasan Cabdi Rayaale, waxaa saxay Cali Faarax Xoosh, waxaa saxay Ducaale Isir Abraar, waxaa saxay Ismaaciil Axmed Soomaali. Odayaasha beesha Baab Daraxmaan, Chief Cilmi Maxamed Warsame ayaa saxay Caawiye Aw Faarax Bulaale, Roble Yuusuf Barre, Siciid Xasan Aareyte iyo Godane Xasan Qowdhen, 5 qof ayaa saxay. Anagu amarka waa qaadanay, waana fulinaynaa sideedaa lanu qaadanay arrinkaa ay gaadhay dowladdu wasiirada iyo intii la hogaaminaysay iyo sida ay u dhigeen. Waan ku qanacsanahay haddii aan nahay beesha Baab Daraxmaan, waana saxiixnay, waana qaadanay, duuduub baan ku qaadanay. Kol haddii la wadaajo fadhaalka gacanta wadageliya la yidhi, hareerahana ka fadhiista, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Duulan dowladi jirin madax ma jirto, annaguna dee marag baan ka nahay guddidii halkani murmaysana waan ahay, waan ku qanacsannahay. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Star TV, Hargeysa.